agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu kulan kula qaatay dhaqaatiir ka socota waddanka sacuudiga xubnahan kala duwan ee uu ku jiro agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa kormeeray mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ay gacanta ku haysa dowladda federaalka soomaaliya waxaanay dhindhayeen qaybo loogu talagalay kelya dhaqista oo dhowaan la filayo in loo dhammaystiro xaruntan cabdinaasir mukhtaar ibraahim agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabaha dhaqaatiirtan ka socota dowladda sacuudiga ay ka qaban doonto xaruntan dabcan waxaan ka wada hadalnay sidii xaruntan dib loogu furi lahaa dib loogu qalabayn lahaa wax qalabaynta ka dhiman loogu tababari lahaa dhaqaatiirtii iyo shaqaalihii xaruntan si fiican ka shaqayn lahayd si ay ummadda soomaaliyeed u helaan adeeg hufan oo ku filan baahiyahooda intaas kadib waxaan isla meel dhignay in xaruntu dowladda soomaaliya aada u danaynayso in dib loo furo xaruntan oo shaqo bilowdo waana isla afgaranay waxaana rajeynaynaa hadduu ilaahi karaanoo sida u dhaqsiyaha badan inay xaruntaas u shaqo bilowdo waddanka wuxuu baahi aada u weyn u qabay inuu helo xarun keliya dhaqis oo xamili karto baaxadda aada ku weyn ee ummadda soomaaliyeed ee uu soo wajahay xanuunkan keliyaha asiyaba haddii sidaan ka warqabno waddanka hal xarun ayaa nooga shaqeyso oo istaal digfeer ah xaruntii labaad oo maxaa la yidhaahdaa ugu weyneed oo waddankao dhan aan rajeynayn inay baahideeda daboosho ayaa waxaan rajeynaynaa inay nooga hergasho isbitaal banaadir isbitaalka hooyadaiyo dhallaanka oon rajeynaynaa hadduu ilaahi karaan noqdo bilaha soo na soo aadan inay si maxaa la yidhahdaa official ay u shaqo bilaawdo waxaan booqasho kale ku tegay xarun kale oo iyadana isbitaalka banaadir ku dhex taallo oon ka fogeyn xarunta bangiga dhiigga oo iyadana muhiimad aada u gooniya u leh ummadda soomaaliyeed waxaan sidaan ka warqabno burburkii kadib waddanka ma lahayn bangi dhiig oo maxaa la yidhahdaa lagu kaydin karo dhiigga maxaa la yidhaahdaa dadka muxsiniinta ee ummadda soomaaliyeed ugu deeqaayo dhiiggooda ugu deeqaayo waxaan rajeynaynaa inuu iyadana sida u dhaqsiyaha badan dhismaheed u dhammaan doono kabacdina shaqadeed ay bilaabi doonto sanadkan gudihiisa hadduu ilaahi karaa la noqdo waxaan rajeynaynaa hadduu ilaahi karaa la noqdo ka wasaarad caafimaad ahaan inaan dedejino horumarinana adeegyada caafimaadka dowladda sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha kala duwan ee garab taagan soomaaliya waxaana marka laga tago dhinaca caafimaadka sacuudiga soomaaliya ay u tahay caawiya dhinaca arrimaha gargaarka waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigo oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya